عيدا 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 وعيد وانا اكسر عيدا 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 وعيد وانا اكسر عيدا امالها اسلامكم سماك عيدا امالها اسلامكم سماك عيدا خير دمان ومط مش من طبعا نقول بشارينا فرحات عيد عيد الأضحى خاصة طبعا هل كان هم بليه ودر يا هم بليه عيدا مرودة في ما عاب قضح يويل كي عرداد محمد عبد الله محمد كل عام وانت بخير وحلا سنة كاتن دكتي سبش بشيء برواقة الله نقول قرسيو رحمة رحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان والسلام يا مض المسلمين تمركز الشوكان دنيا الدافع إذا كانت دول نحن فرحات كل سوء عيدي gobolka awdal magaalada boorama ee saaka alxamdulillah suuq ruux badan oo rooban ayaa halkan loogu ciiday waxaan ka salaamayaa hooyaday igu macaay igu qaaliya faadumo maxamed cawd walaalahay iyo intii mooqayga magacayga garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak kul aan waantum bil khair ciid mubaarak dhamaan umada muslimiinta meel kasta joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kul aan waantum bil khair halkan ciid ugu diraya marka koowaad hooyo saar maxamed noor iyo abaa abdullahi umar inta kale asxaabtaan waxa leeyahay intay garan si intaan garanayba ciid wanaagsan waxaan ciidan niga soo ciidnay inay degmada boorama xaafada sheekh usmaan adbani salaame rahiim een waxaan leeyahay ummada muslimiinta meel kasta oo joogan een dunida daafaheega ciid mubaarak ciid mubaarak ciid wanaagsan waayo maanta waa maalin weyn waa maalin la soo gabagabeeyay xajul akbar waa maalin amaashi xajka la soo guday la soo xiray waa maalin la soo gabagabeeyay waliba kaaga daranta maanta waxaa isku kaaya beegmay maalin jimca oo ciidii isbuuca iyo ciidii sanadka oo ciidii ciidalood xadii ciidii weynayda ee waliba naxriga la sameynayay qalliinka la sameynayay ayaa maanta isku kaaya beegmay wakadaalika ilaahay nicmadiisa waxaa kaloo ka mid a inuu rabbi subxaanahu watacaala roobkiisi oo noolisay oo weli hadda aynu hadhqaba u joogno waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan ciid mubaarak ciid alcaafiya ciid wanaagsan anigoo magacaygu yahay mukhtaar aadan qumane waxaan ummadda islaamka dhammaanteed leeyahay ciid mubaarak waxaan si gaara maxaan ugu hambalyaynaa ciidda maxaadanay faamiligayga gaar ahaan inankayga maxaan cabdiraxmaan xasan qumane waan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr munaasabadda ciidulodxa darteed waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan inaan ka tahniideeyo madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysyada somalilan mudan muuse biix cabdi madaxweyne ku-xigeenka marwooyinkooga qaranka waxaan leeyahay iyo qaranka jamhuuriyadda barakeysyada shacbiga waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr ilaahay sanadkaas sanadkiisa hanagu gaarsiiyo bashbashii barwaaqo bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaah maanta waxaynu garoonkan isugu soo baxnay ciidda ciid al-odxa anigoo munaasabadan ciid al-odxa kasoo qayb galay waxaan ka faa'iidaysanayaa jaaniskan iyo fursaddan ay siiseen alxamdulilaah waxaan dhammaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxaan si gaara u salaamayaa asxaabteedii aanu kala baadnee daafaa caalamka aad u kala joogay waxaan sidoo kale salaamayaa saaxiibkaysa ahaa oo kulii waraysiga jaaniskani siiyey waxaan leeyahay dhammaantiin jasaakumullaahi khayr sanadka sanadkiisa ama ciidan ciiddeeda si khayr la ilaahay noo kulmiyo insha allah inta ciid mubaarak meel kastoo adduunka ka joogaan daafaa caalamka waa maalin qiimi badan waa maalin shucuurta bini-aadanka maanta aan la soo koobi karin waxaana ku sugannahay xaafad weynta sheekh usmaan goob ay iskugu yimaadeen oo ay salaada ku tukanayeen waadooda aragtaa shucuurtooda aad bay wada faraxsan yihiin waa maalin qiimi badan waxaan u rajaynayaa muslimiinta meel kastoo adduunka joogaan maanta maalinteeda sanadkaas sanadkiisa inay bashbashiyo barwaaqo ku gaadhaan asxaabta dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa mustafa axmed nuur waxaan halkan ambaliyo u dirayaa dhammaan dhanka muslimiinta meel kastay joogaan gaar ahaan dadka jooga somalilan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr sidoo kale waxaan halkan ambaliyo u dirayaa qaraabadeeda iyo faamiligeyga iyo marwadeeda hodan axmed cabdi kaahin oo leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr bismillaahi raxmaani raxiim maanta waxa weeyaan ciidii carafa waxaan halkan ambaliyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr ciidda ciiddeeda allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo
waxaan leeyahay cidii xanuunsan alaha xanuun ka dulqaado cidii caafimaad qabtana ilaahay caafimaadka u siyaadiyo waxaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba joogtaan ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr ciid mubaarak ciid mubaarak dhammaan caalamul islaam dhammaan caalamkooda waxaan leeyahay ciid mubaarak farxad ku ciida taqabbalallahu minkum minkan acmaal saalixan waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciida ciideeda ilaahay farxad bash bash barwaaqay nagu gaarsiiyo waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga asxaabtayda dhammaan iyo intii maqalka muuqaygaba garanaysa waxaan leeyahay farxad ku ciida ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kulli caam waantu bikhayr waxaan aada u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay kulli caam waantu bikhayr waxaan kale ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda waalidiintii labadeeda waalid hooyo aabo xaaskayga inankayga dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ku ciida farxad waxaan dhammaan mutaqaanaayay kana salaamayaa dhalinta magaalada gobolka dhalinta gobolka awdal iyo asxaabta kala duwan oon magacooda soo koobi karayn dhammaantu waxaan leeyahay kulli caam waantu bikhayr bismillaahi raxmaani raxiim marka koowaad waxaa mahadis ka leeyahay ilaahay weyne waaxidka ayna keenay ciidii cadafo waxaan haddan dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan uga hadlaynayaa bisha ciidda fiican ee ilaahay noo soo geliyey waxaan leeyahay ilaahay ka rajaynayaa ciidda ciiddeeda inuu ilaahay naku gaarsiiyo barwaaqo iyo bash bash waxaa mahadis ka leeyahay ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waa ciid wanaagsan ciid al-adxa waxaan salaamayaa dadka islaamka dhammaantii meel kastoo joogaan ciid wanaagsan baan ku salaamaynaa salaanta islaamkan salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi baan ku salaamaynaa nin walba bisha bisheeda faafan iyo farxadda allaha gaarsiiyo nin walba wixii xidhan iyo xabsi allaha ku jiraan allaha ka saaro nimcadda alla ina siina allah inoo barakeeyo bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa khaalid sulub ismaaciil dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciidul adxada awgeed hambalyo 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 hambalyada kadib waxaan maanta halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga oo ugu horeeyaan aabo sulub ismaaciil axmed hooyo walaalo iyo dhammaan ehelka iyo asxaabta cid kasta oo muuqayga iyo magacayga garanaysa waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan farxad ku ciida kullu caam wa antum bikhayr ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimka oo dhan dhammaan asxaabtayda aada iyo aada baan idiin salaamayaa munaasibadda ciidda ciid al-adxa ciid mubaarak baan leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr dhammaan ummadda muslimiinka ah meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr dhammaan reer somaliland gaar ahaan faamiligeyga waxaan u salaamayaa ciid mubaarak meel kastay kala joogaan ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay maalinkan waxaan ka salaamayaa faamiligeyga hooyada iyo aabahay iyo dhammaan faamiligeyga meel kastay kala joogaan waxaan ku leeyahay ciid mubaarak munaasibadda ciidda awgeed ciid mubaarak waxaan ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kastay ku ciidiyaan daafaha dunida mar kale waxaan salaamayaa faamiligeyga ayaan ciid mubaarak leeyahay waxaan salaamayaa maxaadaan bahda tv ga qaranka somaliland ciid mubaarak baan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr waxaan ummadda muslimiinta dhammaantoodu rajaynaya inay farxad ku ciidaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga meel kastay joogaan kullu caam wa antum bikhayr ciid mubaarak waxaan halkan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr ilaahay sanadka sanadkiisa ciidda ciiddeeda ilaahay khayr iyo barwaaqiyo nabadqabiyo bash bash allah inagu gaarsiiyo gaar ahaan waxaan ka salaamayaa dhammaan qoyskayga iyo saddexeeda wiil wadhayda oo xalima iyo saddexeeda wiil baan ka salaamayaa iyo dhammaan labadeeda waalid iyo faamigii oo dhan aad baan meshii joojo waan salaamayaa ciid wanaagsan ciidul adxa waxaan halkan ka salaamayaa qaraabada iyo qoyska asxaabta qaaliga dhammaantood baalkan waxaan hambalyo iyo salaan munaasibadda ciidul adxa awgeed ku salaamayaa meel kastoo ay kala joogaan dalka iyo dibaddiisaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan ciidda farxadda ciidda aawadeed ummadda soomaaliyeed meel walbay joogaan guud ahaan gaar ahaan ummadda somalilan qaraabada ma soo koobi karna dhammaan ummadda muslimiinta aada baan u salaamayaa farxad ku ciida baan leeyahay meel walbood joogtaan kulli caam wa antum bilkhayr taqabbal allahu mina wa minkum saalixul acmaal guud ahaan ummadda islaamka meel ay joogaanba gaar ahaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan
عيدا إلهي نقول قرسيو باش باش يبر واقعي عاف مدقب إلهي ومضى صوماليات دباتوين كاما وحيالها أنا إلهي ما أنت عيدا فرادة وقيد واحد نقول دعين إنا إلهي كدل قادة وحيو دباتا انت عافباتك قبتني لو عافباتك وسياديو انتي حنو سنة سنة ان الهي كدل قادو حنو كاسي الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله ان وحن حلقن كالسلام يا دمان امد اسلام كا وان لي هاي عيد ونكسن غارهان مانتو ان جوغو مغالد بورما و runtii ciidu ay ku soo beegantay jawi aad u qurux badan oo roob iyo cagaar ba leh ma sha Allah wax kaloon si gooneeyagana u salaamaya family-geyga xaaskayga iyo carruurtaydii oo nasiib darro maanta inaan wada ciidin oo ku ciidaya Stockholm Sweden oo coronavirus dirtid ay suuragal noqon weyd inaan wada ciidno halka ma salaan goone ugu diraya hambaliyo munaasabada ciid al-adhaa awgeed waxaan hambalyaalkan uga dirayaa dhamaan madax muslimiinta waxaan si gaar ah u salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu Sabiix Cabdi madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici iyo dhamaan xukuumadda Soomaaliland waxaan kaloo halka ka salaamayaa xaaskayga Saare Abuukar Cumar يا عرورتيدا دمانتود حبلا ايغا يويلة شيدا او كلو جوغا دلك قديه سيئة ديبا دي سبا مقا عيقو عبدالساق علي اللي كوما عبير ترويس دقن مقالة بورما وطوان سلام يا مدى مسلمين تميل كستير شوفتو وحانو كفاية دي سيني امات مناسبة دعيدة حكا وحانك سلام يا هويدي آباهي قرابة أصحابتا كلي وحن الله كل عام وانتم بخير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا محمد آدم علي كنا المقالة بورما وحن هل كان وهم بلينا يا دمان أمة الصوماليات من الأوروبي تشوغان وحن الله عيد مبارك قارحان فاملي يا أصحاب تدي يحيي مقيم مع يقرأ يا وحن الله عيد مبارك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مركو رسي الله بما تسكالي نقص مي إن عيد الأضحى حقوق هذا فرحات عثمان إيو براره marka labaad waxa aan halkan ka hambalyeynayaa ummada muslimiinta meel kasta oo jooga gaar ahaan waalidintaydii oo jooga magaalada Dirdhaba hooyada aabaha walaalay waxaan leeyahay ciid mubaarak kul caam waanta bixir asxaabta meel kasta oo joogta inta muuqayay magacay garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak mar labaad mar saddexaad ilaa sanadka sanadkiisa aan ugu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo bash bash aniga magacayga Dhaxmi Mustafa Xasan waxaan hambalyo uga diraya ciid al-Adhaa awgeed muslimiinta meel kasta ay joogaan dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak kul caam waanta bixir taqabbal allah minna wa minkum saalih al-a'maal assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan halkan hambalyo uga dirayaa qoyskii qaraabadeeda iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kul caam waanta bixir bismillaahi rahmaani rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin waxaan munaasabadan ciidda u hambalyeynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan dadweynaha reer Borama iyo reer Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyada ciidda ilaahay ciidan ciiddeeda hanu gaarsiiyo bashbashiyo baraara leh waxaan ummada ugu duceynayaa in ilaahay ka aqbalo maashii khayriga ay ku soo jireen maalmaha barakeysan kullu caam wa antum bikhayr bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halkan uga taaniyadeenayaa dhamaan ummada islaamka waxaan leeyahay meel kasta oo joogtaan sanadkaas sanadkiisa bashbashiyo barwaaqo waxaan leenahay ummada muslimiinta meel kasta oo joogaan كل عام وانتم بخير عيد مبارك عيد مبارك لما لو مدة مسلم كامير كستين شبان وحن لي هاي يعني سنة كسنة كيسة مش بس جبر واقع كقالة أمد الرجع فين اللي يقال سيو إلى هاي حن نظر نشيلنا هنا قرب مريو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين عندما نمد الإسلام كاو حن لي هاي كل عام وانتم بخير أنت مو طيب وتقانا أنت ولا لا هاي فهم اللي قد دمان وحوض لا هاي ومد الإسلام كامل كستوي تشوفتو كل عام وأنت بخير ليه سنة كل سنة كل سنة وكارسنا بس بس يا برواقة بسم الله الرحمن الرحيم عيد وناكسن دمان مد مسلمين تورلن وحكو له هاي عيد وناكسن إلى هاي خير بدن إيو نمعا هاي نسيو قلوب تيننا هاي سكو سور دويو أد بنا ندين سلام يا بسم الله الرحمن الرحيم عيد مبارك كل عام وأنت بخير وحن حمبليو فرحاد الله ذاقيا إيمان مشوينتا الصوماليات من كسيت شبان قارحان شعبي هنا والله تنفرد بركسين الصومال لان وهو هو رئيس مدحينا غركا من المصبيح عبدي من المحفينك إيشنا عبد الرحمن الله اسمع عيسى دعي إيمان سمح الله عيد مبارك يا شعبينا تنفرد بركسين بقى كم وحنا لكن كان بليني يا
in umada islaamka umada islaamka oo dhan dhamaantood ayaan ka hambalyeynayaa. Waxa kaloo ka hambalyeynayaa hooyaday iyo xaliyaday iyo walaalahay, hooyaday Xaliim Maxamed Nuur iyo walaalahay dhammaantood, iyo inta magacay iyo muuqaygaba garaysa ayaan u hambalyeynayaa. Waxaa xaggan horta ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kulli caam waanta bikhayr, dhammaan meel kastay joogaan waxaan leeyahay farxad ku ciida. Xagga waxaan ka salaamayaa waalidiinteeda igu qaali hooyada ugu horeysa, waxaan leeyahay meel kastay joogto waxaan leeyahay farxad iyo cimri dheer ilaahay ku gaarsho. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay dhammaan kulli caam waanta bikhayr. Magacaygu waa Samatalis. Dhammaan xagga waxaan balyo ugu dirayaa ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel walba joogaan kulli caam waanta bikhayr. Ilaahay ciideeda u gaarsiiya bashbashiye, barwaaqo iyo caafimaad. عيد مبارك كل عام وانت بخير وحلينا مود الإسلام خمسة قصة شفتو. عيد مبارك وحلينا هان قصة من دمان فاميليا أصحابها قرابتها وحلينا هاي. عيد مبارك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أمد المسلمين تا قارا هان أمد الصوماليات وحلينا هاي عيد وناكسن وحان فرحاد عيد داود هالك قصة عام يا دمان أمد الصوماليات ويقول هالرئيسو hooyadii Faysal Maxamed Nuur iyo aabahay Faysal Maxamed Cilmi oo aan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan. Soo kale waxaan farxadda ciidda hambalyada la wadaagayaa dhammaan asxaabta aan baha wadaagta nahay. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan bahda macalimiinta ee aan iyagana wada shaqayno. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa macalimiin ardadeeda oo aan leeyahay dhammaantiinba ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay farxad ku ciidda ciidda ciiddeeda insha allah. waxaan idin rajaynayaa bashbashay barwaaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul islaam oo dhanba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. ilaahay ciidda ciiddeeda caafimaad qab iyo bashbashay barwaaqo aynagu gaadhsiiyo. waxaan ka salaamayaa hooyaday Khadra Muuse Faarax iyo dhammaan my family-ga asxaabtayda qaraabadayda iyo cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa. waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. ilaahay xanuunada socdana haynaga raaciyo ciidda sanadkaas sanadkiisa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ilaahay xashka ha u furo. masiiba ku habsata adduunyadii oo dhan ilaahay ciidda naga raaci baan leenahay. ilaahay naga aqbalo acmaasha wanaagsan iyo soonkiaan soo soomareyn. kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. bismillaahi raxmaani raxiim. ciidda carafo awgeed waxaan halkani hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogtaba. waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. kullu caam wa antum bikhayr. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd aan soo qabannay dhammaan muslimiintana. waxaan leeyahay ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, gaar ahaan degmada Boorama shacabkeeda ayaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. bismillaahi raxmaani raxiim. alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. halkan waxaan ka salaamayaa hambaliyo salaan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastuu joogaanba, gaar ahaan reer Soomaaliland oo dhan. waxaan leeyahay ku salaamayaa salaanta islaamka, taqabbal allahu mina wa minkum saalixa acmaal, sanadka sanadkiisa allah inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. bismillahi raxmaani raxiim. ilaahay horta mahadla inagu caafimaad qabna ciiddana gaadhsiiyey. waxaan ka salaamayaa u hambaliyeynaa ciidda carafa, dhammaan muslimiinta islaamka oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaaliland, inuu ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqiyo nabadqab ilaahay inuu gaarsiiyo. ummadda inta xanuunsanaysa ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabsay. ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda islaamka muslimiinta ee Soomaaliland. dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda ilaahay inuu gaarsiiyo. gaar ahaan waxaan salaamayaa gobolkayga Awdal iyo magaalada Boorama iyo dhammaan cidda taqaana muuqaygiiyo iyo aragaygaba iyo magacayga. waxaan leeyahay ciid mubaarak. ummadda islaamka waxaan la wadaagayaa ciidda farxadda ciidda kullu caam wa antum bikhayr. waxaan dhammaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo dalba jooga. waxaana ku salaamayaa farxadda ciidda kullu caam wa antum bikhayr. allah ina gaadhsiiyo ciidda iyo ciidda ka fara badanba. bismillaahi raxmaani raxiim. ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. halkan waxaan ka hambalyeynayaa ciidda munaasabadda awgeed waalidkayga hooyaday Aamin Cumar iyo aabahay Maxamed Aayib, walaalahay kuwa jooga dibadda iyo kuwa gudaha jooga. waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. bashbashii barwaaqo ilaa ciid ciiddeeda iyo in ka badanba ilaa inagu gaadhsiiyo. dhammaanta waxaan leeyahay islaamka oo dhan ciid mubaarak. Soomaaliland dhammaan dadweynayga oo dhan meelay joogaan iyo dadka Soomaaliyeed ciidda hambalyada uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay kala joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oon leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. ciid mubaarak, ciid al-adxa al-mubaarak. ilaahay acmaashayni wanaagsanayd ee tobanka ahaa ee dambe allah inaga aqbalo.
أمتنا الله عذرك يا دباتين كالله دافيو إلهينا إنك دقة عيدا عيدا كوي فرحة بش بشية برواقة كجارة عيدو ناكسن دمان أمت الإسلام كمل كشتي شو جا بحق راسي كار أن لي عيدو ناكسن أهل كي قرابة دي كوي دل كشوجي كوي دل كشوجي هو يا بنو سلام يا دمان وحلي كل كل عامات بخير سنة كسنة كجار برواقة صحابتنا وحلي على السلام وحلي استركم وصلى على عليكم ورحمة الله جارهان أمت الصومالي ده أيام حلي عيد مبارك عيد الأضحى إلى هاي عيد عيد هذا فرحاتي برواقة الله ينقو جارسيو بش بش يبرواقو عيد هاي عيد دي إنك بدن بالله ينقو جارسيو أمت المسلمين تا وهي حنون نضو هيان الله كدو القاضو وهي عاف ماض هيان إلهي أو السياديو وهي دنتي جاروا هيان الله ونحرست الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم عيد مبارك كل عندنا بخير كل سنة وأنت طيب وحادي أهل السلام يا أمت الإسلام كا يان له عيد مبارك ملك استجوبته كارهان أمة سومايلان كارهان قرابة ذيدا كارهان صاحب ذي دمان آدي أدب الله سلامة يا حلا عيد مبارك إذا كنا سنة طيبة وحنا له إلى هاي هاي نجاح بالأعمال صالح سواء قبلنا كلنا أنت بخير إلى عيد بيجنا هدافه والدنا هدافه كاتب الله رجع كل عام بخير وحنا له دمان أمة الإسلام كا كل عامات بخير عيد مبارك إن أنت عارف ما قبته إلى عارف ما تكوّض أنت بقتنا الله عافيه أنت اللي ما تينا الله ونحرسته ما أنت نسوي إنه ودين عيدا كعيدا نلا عيدا واحد كلون إن دمان سلام يا أمة الإسلام كامل كشتي الدنيا دك شجعان يا دمان أمة الصومالية وحلاه عيد مبارك كويس كييجا قرابة إذا أهل كييجا أنت مو كييجا ما قايجا بكرنسا وحلاه عيد مبارك فرحة عيدا مال كشتي الدنيا دك عليه شجعان خاصة هويدي معان أرتع اسمع حسوا حلاه هو عيد مبارك وأنت وعيد ونكسن عيد الأضحى وحن سلام يا إسلام كده ما أنتي ملك السجوجان عيد ونكسن مكو سلامينا سلام تسلام كان سلام تسلام كان سلام عليكم ورحمة الله مكو سلامينا يوال ب بشه بشه ده فن يفرح هذا الله جارسيو بسم الله الرحمن عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك كل عام وأنت بخير وحن آد السلام يا دمان أمد المسلمين تا ملك السجوجان وحن الله هاي كل عام وأنت بخير وحن كلنا كسلام يا دمان أصحاب سيدا والدين تلوي والد نهوي أبو حاسيجا إن كيجا دمان وحن له عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك وحن كان دمان أمة المسلمين تامير كستي شوغان لهي كل عام وأنت بالخير إلهي السنة كسنة كيسة يدا عيد يدا إلهي خيري وبرواقي ونبت خبي بش بش عيد مبارك بالله دمان أمة مسلم كودن دمان أصحاب تيدا أدي أد بدي سلام يا مناسبة عيد عيد الأضحى عيد مبارك بن لي عيد مبارك عيد مبارك دمان ومضى مسلمين تامل كستي شوكتان وحن لي هاي عيد مبارك عيد مبارك كل عام وأنتم بالخير ولكن عيد وقدر يا مركب كواد هو يو سهر محمد نور يا أبو عبد الله عمر أنت كلا أصحابتنا وحن لي أنت جرنس أنت جرنس يبا عيد وراكسن وحن عيد اللي قصو عيدني أنا دقمة بورا ما حافظت شو عثمان وأيام فرح له وأيام فرح له اهل ايو قرابة اسكور فيو نقضى آيتين وعاني عيدا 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 وعيد ونكسر عيدا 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 وعيد ونكسر عيدا وعدا اسلام كوي سماك عيدا وعدا اسلام كوي سماك عيدا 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 وعيد ونكسن عيدا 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 وعيد ونكسن عيدا ماذا إسلامكم سماك عيدا